haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saaro kombeelka fura oo daawo wararkii ugu dambeeyey isbahaysi cusub oo ka dilaacay galmudug islamarkaasna la doonayo in nabad iyo nolol dhagta dhiigga loo daray islamarkaasna loogu guuleysto doorashooyinka soo socda tan baarlamaanka guddoomiyaha baarlamaanka iyo mid madaxweynaha ah rag culus ayaa maanta isku biiray islamarkaasna dhabar jibiyey ra-iisul wasaare khayre iyo asxaabtiisa saddex ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ee galmudug oo isbahaysi ku dhawaaqay islamarkaasna soo bandhigay saddex ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka galmudug ayaa maanta isbahaysiga ugu dhawaaqay ama ku dhawaaqay magaalada duusamareed kadib kulan ay yeesheen islamarkaasina isku afgarteen cidii qofkii ka mid ah oo cod badnaada in halkaasi codadka loogu shubo isbahaysigan ayaa waxaa ku midoobay cabdiraxmaan odawa oo ka tirsan xisbiga UBD oo ah xasan sheekh maxamuud iyo kamaal daahir kuutaale oo ka tirsan xisbiga wadajir ee cabdiraxmaan cabdishakuur iyo cabdilaahi faarax wehliye oo horay u ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka soomaaliya cabdilaahi faarax wehliye kama tirsana xisbiyada mucaaradka hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu haysto taageerayaasha kooxda ahlusunna waljamaaca oo 20 xildhibaan ku leh baarlamaanka galmudug islamarkaasina si weyn u rogroga siyaasadda galmudug isbahaysiga saddexaad musharaxa ayaa ujeedadiisu yahay inay u midoobaan musharaxa ay dowladdu wadato ee qorqor una xaqiijiyaan inuu midkood u guuleysa kor islamarkaasina ay u babac dhigaan dowladda federaalk soomaaliya dowladda soomaaliya ayaa dhaqaale xooggan ku bixinaysa iyo awood iyo ciidan isugu geynaysa sidii ay madaxweyne uga dhigi lahayd qorqor islamarkaasina waxay doonaysaa malaayiin doolar inay ku bixiso xataa ciidan xataa wax waliba awooddeeda ah inay halkaasi soo saarto kursiga galmudug qorqor saddexdan musharax ayaa isbahaysiga samaystay kadib markii ay arkeen ficilada dowladda hawsha ka socota duusamareeb iyo in dowladda ay dhexdhexaad ka ahayn hannaanka doorasho islamarkaasina la doonayo in maamul cusub halkaasi lagu yegleelo isbahaysigooda ayaa halis ku ah rajada qorqor oo ay wataan ra-iisul wasaare khayre iyo farmaajo waxaana la rumaysan yahay in haddii ay isku geeyaan awooddooda ay haystaan taageero ku filan in midkood uu noqon doono madaxweynaha soo socda kana adkaan doono madaxweynaha la wato ee qorqor maadaama saddex codad haddii laysku geeyo ee meeshaasi noqon doonto saddex umeelood laba meel taasina lagu guuleysan doono qorqor si kastaba ha ahaatee filla soomaaliya ayay malaayiin doolar ku bixinaysaa islamarkaasina waxay u ongashahay nin kastoo xildhibaane codkiisa in qiimihii ugu badnaay taariikhda uu gaaro halkaasina malaayiin doolar ay ku bixiso si kastaba ha ahaatee xaaladda galmudug oo iminka washwash ah aadna u xasaasiya islamarkaasina wararka iska soo daba dhacayaan ayaa daawadayaal isha ku haynaa islamarkaasina qodobada ugu waaweyn ayaan ka dhigaynaa maadaama xiisadda ugu weyn iyo siyaasadda soomaaliya ay ku fooraarto maamulka galmudug dhinaca kale qabsashada rajadii musharaxiinta guddoonka baarlamaanka ama qabashada rajada guddoomiyaha baarlamaanka oo dib u bilaabatay islamarkaasina waa guddoomiyaha baarlamaanka ee la dooranaya ee galmudug ayaa qabashadiisa shahaadada la bilaabay guddoomiyaha doorashada ee galmudug ayaa maanta ka bilowday magaalada duusamareeb qabashada araajida musharaxiinta u taagan guddoonka baarlamaanka galmudug iyo ku-xigeenadiisa islamarkaasina qaarkood dadkii shahaadada la siiyey guddiga ayaa maanta ka guddoomay araajida saddex musharax oo kala ah maxamed nuur gacal iyo cabdinaasir aadan cusmaan cabdilaahi axmed calasow kuwaasoo isku soo sharaxay xilka guddoomiyaha baarlamaanka galmudug islamarkaasina rag aad iskaga soo horjeeda ah sidoo kale waxaa araajidooda gudbiyey maxamed sheekh axmed maalin oo u tartamaya guddoomi ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka galmudug iyo xubno kaloo xasaasi ah guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ayaa shalay oo talaada aheyd waxay soo saareen shuruudaha lagu doonayo musharaxiinta oo u taagan qabashada xilka guddoonka baarlamaanka galmudug islamarkaasina la filaya in halkaas iska soo horjeestaan si kastaba ha ahaatee ninka lagu magacaabo dhoktar maxamed nuur gacal iyo cabdinaasir ayaa aada iskaga soo horjeeda maadaama ay kala wataan xasan sheekh maxamuud iyo farmaajo oo nabad iyo nolol ah islamarkaasina la rajaynayaa ciddii ku guuleysta guddoomiyaha maamulkaasi ee baarlamaanka haddii halkaasi uu ku guuleysto waxaa la leeyahay inta badan xildhibaanada qaarkood waxa ay la safanayaan guddoomiyaha cusub islamarkaasina waxaa macquul ah ninkii halkaas ku guuleysto inay gebigoodaba ay madaxtinimada ku guuleysan doonaan si kastaba ha ahaatee isha ayaan ku haynaa daawadinala joog oo daawo wararkayna xiga
dhinaca kale abiy axmed oo shaaca ka qaaday xilliga aa dhacaysa doorashooyinka etoobiya islamarkaasina muddo u qabsoomin etoobiya waxa ay may ama juun qaban doontaa doorashooyinka baarlamaanka inkastoo ay jiraan walaacyo amni iyo kuwan farsamo waxaana sidaasi sheegay ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed intii lagu guda jiray booqashadii oo axaddii ku tagay dalka koonfur afrika islamarkaasina uu ku sugan yahay doorashadana ayaa noqonaysa tii ugu horreysay tan iyo markii abiy axmed uu xafiiska la wareegay bishii abriil 2018 islamarkaana oo bilaabay isbeddello siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale oo aad u xoogan qorshihiisa isbeddel ayaa sidoo kale huriyay rabshado islamarkaana muujiyay kala qaybsanaan qowmiyadaha dalka etoobiya oo ay ku nool yihiin in ka badan 150 milyan oo qof oo reer etoobiya ah guddiga doorashooyinka ayaa bishii juun 2019 sheegay in xaaladda amni ay dib u dhigi karto doorashooyinka 2020 ayaa layidhi isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo ay si wadajir ah magaalada Pretoria ugu qabteen madaxweynaha koonfur afrika ninka lagu magacaabo Ramaphosa ayaa abiy waxa uu sheegay in etoobiya ay dadkeeduba ay aad ugu wanaagsan tahay in doorashada ay u dhacdo sidii loogu talagalay islamarkaasina guul ay ku soo hoyato etoobiya ayaa si joogto ah doorashada u qabanaysay tan iyo 1995 ayaa sheegay sheeg marka laga reebo 2005 ma jirin doorasho lagu loolamay halkaasi abiy axmed ayaa dhinaca kale weydiistay madaxweynaha koonfur afrika Ramaphosa inuu soo farageliyo muranka badda ee taagan ee kala dhexeeya Masar iyo Ethiopia kuna saabsan biyo xireenka ay Ethiopia ka samaysatay wabiga Nil islamarkaasina aad la iskugu haya halkaasi xiriirka Ethiopia iyo Masar ayaa xumaaday tan iyo markii dalalka ku yaala bariga Afrika uu bilaabay dhismaha biyo xireenka ee Grand islamarkaasina 2010 si kastaba ha ahaatee abiy axmed ayaa madaxweynaha south africa ka codsaday in arrintaas uu soo farageliyo dhinaca kale odayaasha buulo burta ee gobolka hiiraan oo eedeymo culus u jeediyay madaxweynaha hirshabeelle islamarkaasina dhahay waa uu kala qaybinayaa qabiilada halkaasi dega odayaasha dhaqanka degmada buulo burta ee gobolka hiiraan qaarkoodba ay aaminsan yihiin ay halkaasi ku heshiiyeen ninka lagu magacaabo waare ayaa iminka odayaal kale waxa ay cabasho xoogan u jeediyeen madaxweynahaasi ayagoo eedeyn urur u jeediyay madaxweynaha hirshabeelle iyo wasiirka arrimaha gudaha hirshabeelle iyagoo ku eedeeyay inay hurinayaan colaadda sokeeya ee ka qaraxday magaaladaasi odayaasha oo shir ku qabsaday maanta degmada ayaa sheegay in madaxweynaha iyo wasiirka ay ku qasbayaan dadka deegaanka in la dhiso galo deegaan oo aan laga sameynin meel kale oo ka mid ah hirshabeelle waxa ay sidoo kale odayaasha sheegeen inay aad ula yaabeen in dhismaha gole deegaan laga bilaabo buulo burti iyadoo oo degmada ay ku jirto go-doon halka oo aan loo sameynin ayaa layidhi gole deegaan magaalooyinka nabadda ah oo sida jowhar balcad iyo beledweyne iyo jalalaqsi taasina ay tahay wax aan la fahmi karin odayaasha ayaa sheegay in cabashadooda ay kala hadleen wasiirka arrimaha gudaha hirshabeelle maxamed cali caadle iyo madaxweynaha hirshabeelle madaxweyne maxamed cabdi waare isla markaasina ay aad u cabashadooda ay u gudbiyeen balse ay dhagaha ka furaysteen iyadoo madaxweynaha oo ka dhoofaya magaalada iyadoo ay taagan tahay xiisadii uu abuuray wasiirka arrimaha gudaha isla markaasina khilaaf xoogan dhaliyey odayaasha ayaa ugu baaqay madaxda hirshabeelle in ay waqti geliyaan sidii gola deegaan loogu samayn lahaa magaalooyinka nabadda ah ee xorta ah halka ay qasbi lahaayeen dadweynaha buulo burte oo ku sugan madaxda hirshabeelle inay go-doonka ka qaadaan waxa ay sidoo kale ugu baaqeen hay-adaha CRB inay qayb ka noqon colaadda laga hurinayo magaalada buulo burte oo ayagana digniina u direen ugu dambeyntii odayaasha ayaa ugu baaqay madaxda sarsare ee dowladda federaalka soomaaliya sida madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha inay soo farageliyaan arrintan oo hurin doonta khilaaf keeni doonta in magaalada laga qaxo oo ka baxdo gacanta dowladda maadaama madaxda hirshabeelle ay ku mashquulsan yihiin inay mashruucan ka dhigtaan dhismaha maamul deegaan aan mudnaan u lahayn dadweynaha buulo burte waxay sidoo kale odayaasha ugu baaqeen dowlad goboleedka hirshabeelle in lagala shaqeeyo waxyaabaha muhiimka degdega ah ee degmada ay u baahan tahay sida ay ka mid tahay furitaanka waddooyinka xiran iyo saameynta nolosha deegaanka oo aad u adkaatay si kastaba ha ahaatee odayaashaani ayaa cabashadooda waxay usoo diriyaan dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasina waxay dhahayaan degmada buulo burte 6 sano ayay go-doon tahay islamarkaasina wax lug ah oo ama gawaarida dhulka ma kasoo gasho halka diyaarad oo keliya wax usoo degaan si kastaba ahaatee ayadoo magaaladii saas dhibaato u qabtay ayay iminkane dadkii wada deganaa colaad ay ka dhex abuurayaan wasiirka gudaha hirshabeelle ninka lagu magacaabo caadle halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan nala joog.
هذا دي دورتان هذا المجال ده نبت كيلو وايو بابورت هو ويني تان كذلك جلي جد الحراي مجراي والله ثم والله والله ثم والله.